kulan ballaaran oo lagu taageerayo shirkii dib u heshiisiinta lagu soo gabagabeeyay magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee xariga waddankaasi UK. Wariye Maxamed Cabdi Salaad TV ayaa warbixin warka ku aadan inoo haya. Kulan lagaga soo horjeedo xubnaha ay hore u magacaabeen maamulka Ahlus Sunna wal Jamaaca ee ka arrimaya gobollo ka tirsan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamare. Soo ku soo waramaya wariyaheena Maxamed Cabdiqaadir Salaad. Xilli maalintii shalay ahayd xafiiska golaha fulinta maamulka culimaadiinka Ahlus Sunna wal Jamaaca laga magacaabay maamul cusub oo yeelanaysa degmada Dhuusamareeba ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta munaasabad lagu qabtay degmada Dhuusamareeba ina ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeba maamulka degmada iyo kan gobolka Galgaduud. Waxaa looga soo horjeestay magacaabidii shalay ee maamulka Ahlus Sunna wal Jamaaca ay magacaabeen maamul cusub oo yeelanaysa degmada Dhuusamareeba. Ugu horreyntii qaar ka mid ah qaybaha bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeba ayaa si cad uga soo horjeestay dhismaha maamulkaasi ay yeelanayso degmada Dhuusamareeba. Ahlus Sunna magaceeda sheeganaya oo shalayto arrinta ku dhawaaqay, waxaan halkan ka cadeynaynaa degmada la magacaabay inaanan aqoonsanayn. Allah salaam doonin. Mar labaad waxaan ku celinaynaa waxyaalaha haddii la yahay dad islaam ah oo wax garad ah oo degaan ah in laga fogaado. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo erayo degmada Dhuusamareeb qaybo ka mid ah ama deegaanka ka soo yeeray shalay ayaan rabaa anoo odayaalka dhaqanka erego afkoodi ku hadlaya amadan weynaa degmada Dhuusamareeb maadaama aan odayaalka dhaqanka nahay. Waxaa dhibaato culus nala moodday shirarka laga qabanayo deegaanka deefihiisa oo maalin walba ku dhawaaqayo adana haddaan annagana u hurka haweenka dhibaatooyin noo qaasa inay yihiin oo ay noola muuqataa. Waxaan leenahay annaga kama warayno hawlahaas la qabanayo annaga baarlamaan waa leenahay dowladda ka soko odayaasha ayaa baarlamaanka. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Maal Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geed Qorow ayaa isna ka soo horjeestay maamulkaas cusub ee Ahlus Sunna u sameeyay degmada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay inuu yahay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb asagu oo ku saabsan in maamul degmada Dhuusamareeb ku sameeyay wax ka jira ay ma jirin, ayagu waxay xaq u lahayn in ay umadan maamul ku sameeyaan. Dowladda Soomaaliya oo federaalka ma matalaan, Ahlus Sunna wal Jamaaca ma matalaan, shacabka deegaanka ambegana ma matalaan. Anaguna maamul ahaan annada wixii ay meesha ka sheegeen ma aqoonsanin, ma aqoonsan doono sababtoo ah anigu waxaan ahay gudoomiyihii degmadan. Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye, waxa uuna ka soo horjeestay maamulka Ahlus Sunna ay u sameysay degmada Dhuusamareeb. Ahlus Sunna looma yeerin maamulkii qaybihii ee guurtidii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii ganacsatadii iyo qaybihii umaayalkan jooga naga abtashay. Laba shaqsi ayaa guud isu helay dabadeedaba ilaa maamulkaasna waa magacaabay, kaasna waa waahin. Wax sharci bay ku fadhisa ma jirto xagga dinkana sharciga ma fadhiso, xagga sharciga kalana meel ay ka haysataa ma arko. Sidaas darteed waxaan leenahaa degmada Dhuusamareeb maamulkeedu waa maamulkii la yaqaanay oo gudoomiyaha ka ahaa Cabdiraxmaan Geed Qorow iyo xubnaha dadka walaalo lagu geliyo dadkaani way soo daareen, way soo dagaalameen, way soo dhintoodeen.
balse hooyada iyo gabadha iyo wiilka iyo odaga dagaalku waa lagu magaalka sabriyada maxaa la faakeena laba afooda keentay gobolka hayso mase ummad fara badan oo hantidoodii iyo naftoodii iyo taladoodii isu geeyay ayaa keenay taas daba ayaa keentaaleh bulshada ku dhaqan degmada dhuusamareeb ee qabta qabashada gudduuda ayaa waxay hadal haysaa labada maamul ay magacaabeen mid ah sunna halka qolada uu jiray maamulka ee qabta dhuusamareeb maxamed cabdi salaam oo ay soo fiirin dhuusamareeb